kaasi wuxuu awriyeena aways maxamuud jilco oo warbixintaas inoo soo diray magaalada muqdisho ee minkana hargeysa madaxweyne ku xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jiray biyo mareen laga hirgeliyay deegaanka xumbaweyn ee bariga magaalada hargeysa xasan maal dhidar ayaa warkaasi inoo soo diray magaalada hargeysa munaasibadani oo ahayd mid maqaamkeedu sareeyo oo xariga lagaga jarayay biyo xireen laga hirgeliyay deegaanka xumbaweyne oo dhinaca bari kaga beegan magaalada hargeysa waxaana dhismaha biyo xireenkani maalgeliyay dowladda imaaraadka carabta iyadoo munaasibadaasi ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka somaliland oo xariga ka jaray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid ahna musharaxa xisbigaasi u cid wasiirada madaxtooyada qorshaynta ganacsiga deegaanka warshad madax dhaqameed iyo duqeyga deegaanka xumbaweyne ugu horeyna mas-uuliyiintii iyo wasiiradii halkaasii ka hadlay ayaa uga mahad celiyay dawladda imaaraadka carabta biyo xireenkani baaxadda leh ee ay ka hirgelisay deegaanka xumbaweyne oo ahayd mashruucan iyo mashaariicdii kale ee la midka ahayba ee waddankeena imika ka hirgelayba waxaa ka codsaday madaxweyneena jamhuuriyadda Soomaaliland marka runtii mashruucan saa la socotaan ee looga soo sheekeeyey injineer Cismaan iyo raggii hore injineerdii dhisay ka sheekeeyeen mashruucan halkan laga dhisay shan doox baa isku soo daray mashruuc ayaa isku soo daray dooxan imika wuxuu socday waxa weeyaan waa 13 bilood baan filayaa wax dhiman waa la rabo inaynu ka qabanno oo aan qoda ka codsanaynaa wasiim iyo kambanigiisa shirkadiisa inay yanaa noo hirgeliyaan oo aanu anaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno si fiican u maamulo wasiim waxaan leenahay wixii naga dhiman iyo kolay wax yar baa naga dhimane in aad intaa noogu darto noogu deeqdaan hawsha aad nooga qayb qaataan talabaad waxaan idinka codsanayaa iyagana waxaan ka wada hadlay wasiim iyo qolada shirkadda amiirka kolay waxaan malay messagekii waa noo wadaa oo waxaanu nidhi mar haddii ceelashu aynu biyaha aynu qabanno isla garanay waddankan imaaraadku runtii waxay nagu leeyihin abaal inana waynu ku leenahay iyo waynu ugu leeyihin maanta waxa ka socda imaaraadka dhexdeeda TV yadii waxa ka socda qaaran loo ururinayo Somaliland iyo Soomaaliya loo ururinaya ka socda oo saddexdi casho ugu dambeeyay imika ka socda malaayiin baa lagu ururinaya dirham waxaasina ummada lagu hadii aan la yiraahdo cidii calfata ayaa hadii aan la yiraahdo la siin doona waxaan san leeyahay Khalifa Foundation inay biyaha xoogaa ay maanta saarto oo ay noo samayso dhaamamka aad iyo aad loogu baahan yahay kan maanta waxaynu bixinay khaliifa inuu bixinay sad khaliifa ka dambana sheekh mansuur baa inuu bixinayna ka saddexaadna maalin walba mid baynu bixinaynaa waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliland yacni talaabada cusub madaxweynuhu qaaday oo lacagtii deeqbixiyaashu ina siinayna inuu ku jahayno berigi hore mushkiladeena haysata waxaad xun baa la inoo leeyin jiray wixii ay noo soo qorsheeyeen inuu fulin jirnay inako laakiin maanta inaanu inako lafteeda hoggaamino lacagtii la inoo keenayay oo inuu dareenno inaan lacagta inako iska leenahay ashqaasta loo soo dhiibaa inaanay lahayn taa lafteedu waa shay muhiim ah taa lafteedu waa shay muhiim ah oo baahida ugu weyneed oo ah biyaha inaan culayska saarno runtii oo lacag ugu ina soo gaarayaan ku jahayno in biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo kaas hadda adduunka socda halkaasuu ku radaya kaynti ku soo baxaysa ciiddi ku haraysa laakiin markuu halkan yimaado waa khasaare badankiisu noqonaysa marka waan soo dhaweynaynaa alxamdulilah rabbil caalamiin dee imaaraadka oo mahadnaqaynaa waxaaba fiican malaya inaan noqono tii imaaraadkii 88 waa 7 tii 88 inaan noqonaa lagaatay iyo inuga dhow xamare dadka deegaanka iyo madaxda shirkadda dhistay biyo xireenkani ayaa ka warbixiyay marxaladihi kala duwanaa ee ay la soo mareen dhismaha biyo xireenkani waxa intaa ay raaca tala soo jeedin yar baa ku darayaa waxaanu soo anala noqotay annaga in loo bixiyo sheekha oo lagu maamuuso sheekh khaliifa lagu maamuuso meeshan magaceeda in lagu maamuuso ayaa annaga raalka dhuweynayaa leeyahay biyo laynooga tag xabaaliya ninkeed loo kala tegay Soomaaliland biyo waxaynu ka qabnayna maca wasiirkii macdantii biyo fadhiya wasiirkii biyo uu fadhiya wasiirkii macdantii uu fadhiya wasiirro badan oo shaqadooda ay tahay uma fadhiyaan war biyaha sidaan uga faa'iidaysan lahayn aynu falugeed qabanno ku soo dhawaada mashruucii la bilaabay ee muddo dheer soconayay ee madaxweynuhu keenay
maanta waanu dhamayno midabkiisan qurxoonna maanta waa aragtaan ma haddana ilaahay macbuud baa iska yeeshay made everything smooth In Somaliland, we were also very fortunate to have the strategic support of the Ministry of Water. Throughout the whole period, the engineers of the Ministry of Water were instrumental in sharing with us the information that made it important. You will see the dam, inshallah, when you go out and have a look at it, it's a huge dam for the area. But this dam only represents 3% of the amount of water that flows through here. 3%. When the rain will really happen, the water will be above this tent. ugu dambeyntiina wasiirka madaxtooyada Soomaaliland maxamuud xaashi cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil sayliici oo hadalka soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda biyo xireenkani u leeyahay dadka iyo duunyada kan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaanu dowladda imaaraadka ula tagnay inay dhaamamno qodaan waxay ogolaadeen laba dhaam dhaamkan xunba weyne iyo dhaamkan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo sida biyaha loo qaban karo waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo shan sannadooda 2017 ilaa 2022 runtii oo guulaysatay maalintaa ka madaxweyne dhagaxa dhigayay dadka waxa laga yaabaa riyo lahayd laakiinse maanta riyadii baa rumowday biyo la qabtayna khasaaro male horta sida looga faa'iidaysanayo waxa loo fadhiyo laakiinse biyo la qabtay khasaaro male marka wiyaa tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku andhaqano iyo ku kaaba yaa ku noolaanaya horti biyo la qabtay khasaaro male biyo xireenkani oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah laga hirgeliyo Soomaaliland ayaa wax weyn ka tari doona baahida dadka iyo duunyada ee dhinaca biyaha iyadoo had iyo jeer xilli roobaadka ay Soomaaliland biyaha ka soo ragmada dooxyadu ay si toosa badda u galaan xasan maalider telefishinka RTN magaalada Hargeysa ololaha isreereebka xisbiga jubilee ee talada dalka haya ee u diyaar garoobaya doorashada bisha agoost dalkan ka dhici doonta ayaa meel xasaasi ah maraya waxaana jira is-haysad u dhexeeya xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga oo iyagu doonaya midkood inuu ku guuleysto musharaxnimada xisbiga jubilee kuraasta kala duwan ee loo tartamayo